arisqiro channel like subscribe xilliban barxa ta macbatuun oo ku guuleystay inuu ka mid noqdo 28 ka mudane oo ku kooban yahay golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta deeq lacag ah wuxuu gaarsiiyay dad si gaar ah u taageeray iyo qaar wali maanay dhaawacyo ka soo gaareen iyo ku jira safka si ay ugu codeeyaan iyo haweenay foorsho ku qabatay iyadoo safka ku jirta si ay ugu codeyso barxa ta macbatuun xasan waan wanaagsanahay saaka waxaan kugu yimidaan ilaahay wakii doorashada inagu guuleeyay buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday kambeynka waxaad hantahaysabaad ii horta ama damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa si aad igu lusteena kugu hambeeyo adduun kale maan haynin gaaribaan lahaa gaarigii waan iibiyey waxaan u iibiyey adigiyo dadkii naftoodii maalkooda ii horay inaan dib ugu soo noqdo lacagtina waa $1,000 kunkaa dollar waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingada ugu dhisto qabsasaa u qabso ilaahay waana guuleeyey waxa ugu weynood bixisa waxay ahayd naftaadi adigoo foola inaad saf gasho aniga dartaad u gasho damiirkayga dadnimada waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro gaadibaan lahaa gaarigii waxaan u iibiyey adigiyo dadkii kale wax ku noqday dartiin lacagtan waa $1,000 marka waxaan jeclahay $1,000 inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysa inaad ugu tartaan aad baad umahadsantahay nadii hooyadaada lacag baan wadaa $1,000 ah $1,000 aduu kugu soo hagaagay waxaan doonayaa $1,000 inaad gaarsiisato marka waa anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaas samayso unbay garashadeena ka timi geestooda dadka uu gaarsiiyey deeqdaasi lacageed ayaa iyagu uga mahadnaqay waxaanay sheegeen inay gudanayeen waajib saaran mar haddaan guuleystay waxaan igu dhacay waxbu maarka maasha allah taanki allah yabaak amaasanta dadka waxaad aada xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah waa run naafad way badan tahay laakiin waa labada u sii marka la eego marka naafa annagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahadcelinaya aada iyo aadna waan ku hambalyaynayaa inaad guulaysatay alxamdulilah $1,000 marka khayr baan ku rajaynaya insha allah aanu mahadsantaaaaailaahay khayrtii noogu dhaliya nabadgelyadan ayaanu horta ku mahadinaynaa aamiin dee nin qaranna ma nin maalahay dee qabiila nin qaran baad ahayd maqaran oo dee qaranka iyo ummadda soomaalilandba xikaa sugayaan wax weyn maqaransa dee ilaahay guushii noogu dhameeyaan aamiin ya rabbi aanu kugu ducaynaya mukhtar ismaaciil cali telefishanka universal hargeysa